كل وعنه ونكسن إذا هانتين تيم بيخيار وذا نقل حري ميل كاستي ودون إذا كجوك تام ومركلة يحب إنتي وحنا دا وضيال برنامج كنا ندير دكو صار دونا هذو ربي الموقد بحساسة واي كم يدين رجل جاري هري الدل كسوماليا عبدولي علي قاس يا حقد ديري أسوف كواسي وتلمام يو إن كحد على الشباب يو مامل سومالي لأن أكده يحريد وين kaddib markii uu sheegay inuu hayo caddaymo buuxdo oo ku saabsan arrintaasi waxaa kaloo tilmaamay arintan in ay jirto oo weliba khatar ay ku tahay guud ahaanba shacabka soomaaliyeed ee degan dalka soomaaliya waaa kaloo daawaaya anaamieeaa kusoo qaada doo had ram fasal cali waraab oo madaxweynaha maamulka somalilan ka codsaday in gabi ahaanba u xilka kadegmaadam ku fashilmay dagaal kasod magaaanood waa kalooo trawaraegn manta dagaa ka dhacay glinkabmaganiuwaxaa kaloo daawadayaa gaadhay beesha gabooyo o iyada latigedaad uhubaysa ayagaadha wana baqodi in ay dagaalka si adag uga qayb qaadan doonaadhanl waa dhanka soomaaliya ee waxaa la tilmaamayaa in mahad salaad uu beeshiisa xilka ku taxay taasi oo uu ku eedeeyey muuse soudi yalaow qodobada iyo kuwo kalo xiiso badan ayaan daawadayaa barnaamijkeena ku qadaadhigi doon haduraidm barnamij wgala qaybgali doon saiiba goni o inta badan ka faalooda guudu ahaanba xaalada dalka soomaalia haddii aan ku horeyno arinta cabdiwel cali gaas uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan dhanka somalilan iyo xihiirka ka dhexey kooxda al-shabaab furgoda waa maadsan tahay maalmo dhaweyta waatii puntland ku eedeysay ninkii la yidhaahdo muse biix cabdi inuu la shaqeey shabaab soomalilandna xiriir wanaagsan ay la leedahay shabaabka maadaama wasiirka warfaafinta maxamuud ceydiid uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in shabaabka waliba taliyaha ee ugu saryninka ugu sarreeya habaabka abuu cubeyda layihaho lagu daweynayo magaalada e hargeysa taasoo arintii hadana oo cabdullagaas sii adkeeyey isagoo sheegay in cadeymo buuxda uu hayo taasna uu hada koor kula wadaagay nimanka layidahdo ingiriiska ninka ufadhiyo ethoobia ay uh -huh. e ku kulmeyn magaalada asaa isagoo usheegay in somalilan ay e xiriir kala dhexeeyo nimanka layiad a-shabaab markaas wuxuu u yii hoos u hadal arintaasi xataa jirto kor haw hadlen hana usheegin dadka ayuu yihi marka waa arrin lala yaabo wuxuu yidhi marka waxaan ogaada yidri in somalilan iyo shabaab ay arrin isku taxan ay tahay oo heshiisna oo ka dhexeeyo marka horena waxaa isweydiin jir yidri dadka soomaalida kale sababta ay u dhibaataysan yihiin somalilanna aysan ugu dhibanayn shabaabka oo ayaga nabad ay u qabaan ummadda kale e e soomaaliyeed meel walba y joogaan shabaabka ay dhibana ug yihiin marka arintaas aan isweydiin jiro yiri arintiina hadda wuxuu yihi waa xaqiiqday shabaabka iyowuxuu yidhi arrintana waa xiriir toos aya kadhexeya nimankal yireay somalilan wayna cad ahay wuxuu yidhi anaana muddo badan isweydiinahay baaritaan dheer ayaanhay haddana waxaan haynaa yidhi caddeymihii inay ka dhexeeyo xiriir wanaagsan weliba mid toos ah

uowaa run horta arrintaasi mar walba waa lais weydiiyaa oo hadda marar fara badana soomaalidu ay dhihi jirtay somaliland o shabaab xiriira ka dhexeeyo maadaama bambator uosan ka jirin qaraxna uosan ka jirin xiriir fara badana ka dhexeeya muddo badana la dhahay marka isaga hadda n sababto hadda ugusoo aadiyey wa wuxuu arkay in arimahaasoo laysla soo hadal qaaday warbaahintana dhex galay marka isagoo twitter ka qaybgalaya ayaa wuxuu sheegay in arrintaas ay wax ka jiraan wax badan ay ka jiraan asaguna cadeymo fara badan uu helay laakiin cid ka hoos qaado uu waayay weliba wxusdhaha dowladda ingiriiska

buntland ay sheegtay mudo fara badana somalila lagu edia shabaabka xriir leedahay hadda waxaa hel yiri janes inaan arintaas anka hadloanigana fikirkeyga iyo wixii aan ka ogahay inaan ka sheego kasomaaliaaa ama kasiyaasian ayuqbaywagodad fara badan oo soomaaliyeed ayaana qabay fikirkaasi dad waayeelah oo waxgarada oosiyaasiyiin ah oo indhargarad aya waay aaminsan yihiin in somalilan i shabaabka xiriir fara badan ka dhee weliba nin somalilan udhashay ni aahayn inuusan hogaanka qaban karin mrkaritaaro iskasoo dabadha

waxay cunaqabateyn iyo dhiaateyn ku sameynayaan koonfurta soomaaliya o weliba gobolada dhexe si aysan u degin si markaas dagaalka iyodhiwaatada iyo qaraxyada iyo rafaadka iyo baraamishyada ugusii minaha jiraan marka somalila waxaa lagayaabaa ina sidaas iya qorshaaaskalehayd dhaqaalaa ku bixinyssaa taay si aya deegaana oabaeloo nabadgeliyo dhaqaal fara badana kubiis hadda maanta magaalada muqdisho nin hadoo joogo wasiir ah ama nin xildhibaan a laagta qaato nalaagta uqaato mushaar hadu ka bixiyo xooga lacaga waa la haafaya qof taabanayo ma leh magaalada bajaage ayuu ku dhex maraya marka nimankani hunguri waay hadii hunguri la helo oo lacagtooda la siiyo magaalada moqdisho ka daaya hadii layirahda qaraxyada lacagtaasna qaata hadii la yirad wa kaategaa nimankan hungurmaawado marka waxaa waa wax siyaasada waahungur meesha kujiro marwalbana way dhacdaa marka somalilan hesiiskan iyoarim kqotadheeradii somalilan la xor laga dhigo ayagona shabaabka titirmudo sida marar farabadan dad siyaasyiiniyo dad fanaaniin a ka hadleen in arintaasisku xiran taaymarka waxaa umaleysaa waxaa qorshe dheer inuu yahay wadamada aa kusheegay carabta iyo reer galbeedk ku daba jiraansisomalas egiqoa qordh ay somalilan keligeedna ayadu waxaa waaye dan gooniya kama lahaan lakin wadda loo soo maro ayay noqotayo n mar walba maamulka jooga ayaa dhegta lagula hadlaa wadamadaas carabta ayaana dhegta kula hadla dhaqaalahana bixiyo reer galbeedka wadamo ka mid o ingiriiska iyo wadamada eygna hoose ayay ka oog yihiin marka fargada waxaan <muchan> wax mar walba siyaasad ahaan isdaba tixan soomaaliya in cageeda ku istaagto lama rabo wiligeedna dagaal n kujirtaa waaigi hore soomalia ingriiska iyo taliyaania ka gumaysan jiray haddana waxaa la rabaa inay marna shabaab dhex jirto marna niman xisbu islaam mar maxaakiim markan marka waa malesa jahwareer iyo ila meereysa soomalia in lagu dhex wado oo aan arintan dhamaad aan lahayn marka dadka soomalia dad waxaa garanaayo oo nargarad ah o ayaga dantooda yaqaano ama soomaalinimada ku weyn tahay ama dhibaatooyinkaas ka fikiri kara ma ahin nin walba waxa waay afka markii loo buuxiye woo la sii jeesana hadda madaxweynaha dalka ka arimiy n alsababa lagu ogaa hadda wuxuu kusugan yahay imaaraadka oo waxaalleea heshiis kula jiraa dana kale o asaga u qaasa ayuu halkaas ujooga marka dadka wadaninimada ku yar soomaalida wadaniyiinta ayaa ku yar waxqabadkan waa ku yaryihiin forgod aad bad umahadsan tahay haddii aan u dhaadhacno magaalada laascaanood eegobolka sool maxaa maanta ugu dambeeya hortalascaanood subix hor way degneed oo dagaalkama jirin laakiin dagaalka dib ay kusoo labakacleeyey aad ayaana dagaal culus kaga dhacay kii shalay oo kale mid ah waliba aad culs ayka bilawdaymar dambe wuxuna ka bilawday conarka magaalada wliba dhanka bari ayleeyihiin dagaalka aadculus ayaa alkaas ka dhacay muddo ayasten inkastooagalabnimadagoosgoos noqotay madaafiici badanna magaalada ayaa lagu garaacay marka waxaa hadlay garaad jaamac garaad cali ayaa hadlay oo ah garaada guud beelacwgan dagaaawlisodoaaa jogsan doonin muddo fara badana dagaalka uu socdo ad saddex toddobaad la marayo maalinta obatoban y todobaad ay tahay wuxuu sheegay in dagaalka muse biix cabdi u kusoo qaaday uu yahay dagaal cad oo qaawan weliba wuxuu sheegay dadka ku dhintay inay gaarayaan boqol i konton qofood dadka ku dhaawacmeyn shan boqol oo qofood inay yihiin wuxuu kaloo sheegay in dadkii la aasi waayay markii la aasi waayay marka qaar wuxuu yidhi cagaf ayaa lagu aasaa dadki markii godadki inta la qaadi wayo dadkii ay ku dhibtoodeen waaawaa heer waxaan gaarna yirhi cagaf aan ku aasno yirhi dadka meedidka ahaa marka muse biix abdisa halkaasna gaarsiiyoo yidhi inta nafteena ugu dambeyso iyo dhaqaalaheena ugu dambeeya iyo gabadha ugu dambeyso ay ka dhimanayaan dhulkeena iyo degaankeena iyo cirdigeena oaan difaacanayna yiri dagaalkana wuu sii socon doonaa laakiin muuse bii cabdiah ku tashtoo yidhi meel uusan lahayn dhulusan lahayn intuu kusoo duulo inuu qabsado ku raaxaysto habeenka xalatagwayo midda kale wuxuu yidhi nc c dhibaatada loo geystay ma ah inuu yidri mid weligeen aan la ilaabi doono sababta wuxuu yidhi dad o dhulkooda degan oo hooyo iyo waayeelo iyo masaakiin iyo curyaamin leh ayaa madaafiic iyo gantaalo maalmalba lo garaaco yiri magaalada waxaa digna yiri shan boqoloo kun oo qofood maantana konton kun ma deganuu yiri afar boqol iyo kontonka kale waa qaxeen oo magaalada laga saaray marka wuxuu yidhi saas heerkaas dadka la gaarsiiyey oo guryahoodi hantidooda ganacsi ma jiro yir magaalada oo waxa ganacsanaa ma jiro waxaa kalo jirin yir baqaaradi wi waalagubo yiri konton guri horta dhulka lagu dar y xaafad dhulkaa lagu daro y dhammaanteedba oo konton guri oo indhihi aa kusoo aragtn dadk wariyaash la hadlayy wus konton guri indhii kusoo aragteny lama geli karo yiri marka saas loo galana madfacwaba soo dhacaya yiri marka wuxuu yidri heerkaasna la gaarsiiyey hantidena la burburiyey in caruurteenayo ilmeheen la barkaciyey madaafiic ay waayelade lagu dhameywagaradhamrawgsomaag wadadanbaisuusoo dhawaan karno amasu imaan karnoama radhemari karo amawadaadama ji waal foaaay meluisla gaaa dhubaaaadhamwlibabdhaaa dalodaxor ah ay joogayaa yiri soomaalinimaina aataan a nooladaan yo n wya dhamaawa adheel mara aau meel xun aygaarayawaxaa jirta xaaladu way sii cuslaatay beesha gabooyo oo rag ila iyo maxaan kuda kontumeye lagu qiyaasay oo welibaiya beaasmuta aggaiyaa waxay tilmaameen bayaan soo saara inadagaaa qaybgalayaan sujuudan ay ka tooganayanmaa a dmaaomalla s uma mudda xaaladda inay gooriyo sii cuslaatay adi meesha haddii mar een beelihii meesha degnaayo dhan ay kusoo biireen oo markii horena fakishini la arkayo ciidan dhowr boqol meesha geystay oo ciidan ah nimanka la yirahdo en hadda gabooyo iyo rag kale aygn a soo galeen oo maaa nimanka la yiraha warsangeli dagaalka ay ku biireen waxaa umaleysaa muuse bihi cabdi inuu dagaalka kusoo badanay waxaa kaloo umaleysaa in muuse uu fashilmaayo oo memeelo fara badan دول دول لك قصة بحن دجال كحدادات ككجر وحلوله قاركود دعاد وما هن ودجال كمرهان تلي نحتان وكو أمر إنه مجاله لس عرض قبض شلي إيمان تبلا بدو درست دجال كوكو قاضي نحتان وكو جل درست ونجلوا مجاله لس عرض مركا نحتان يعن... وحلو عدن يبل ليه هاي اللحلا تنك سفير كدل كمركا كوف اللي مجاله مقدشة تجي دونه مجاله هرجيسة مركا كهور أنتوا سفير كاسو وإيمان مجاله هرجيسة كهور بالي قبل لس عرض ha qorshaha waa saasba in afarta beri ama shanta bri hada soo socto in magaalada lasanood gacanta lagu dhiga qorshaa ay ku jirtaa laakin dee nuuxta dhaaajilaa qof gurigiis joogo oo dia kaga jiro oo maantadagaan intamwili akaadiakaga jiraan oo magaalalsanoo isu wareejiyy hubkiina haystomeel looga baxsan karo malaa nuuxta w ku wareeray markaysoo yaacaanba konton liaadilarawuarnuwaa i taalag qadialagatiridi aadqabawesmagalada lasanood cabsidaas <gans> sasxta wa loo cabsi geliy wilina nuuxin laya marka dad oo dhulkooda joogo guryahooda joogo oo maanta gurigii oo ku dhashay ama kusoo barbaara hortaagan qof dhaqaajin kara ma laha wax harabt kusamey ama gantaal <yapmış> kugaraac <cried> ama wax ku sameey dhulmigana horta <nghỉ> ma shaqeeyab dulmig wax l yiao ma shaqeey marka somalilan arrintan wa ku fashilan tahay muse biix abdn uu ku cuobay waxaa kaloo hadlay ninkii la yihad facal caliwaraabi wuxuu sheegay maadaama uu arinta laasacaanood ku fashilmay ceebna uu ka qaaday inuu isku soo dhawey waya reer somalilan marka horena xilka uu xaaraannimo ku jooga oo marka hore xil xalaal usan haysanin waa inuu meesha isga tagaa iskana casilaa dad kale oo maxaa layiahda wanaagsanna meesha la geeya si kumeel gaarah kadibna doorasho la qabtaa markaw adii wa uu fahmay nina musabiix cabdi waqtigu xil uu hayn lahaa ma joogo waqtigu iskaga tegi lahaa oo ceebtanka dhex siiblaa jooga qaramada mido waxay ku cadaad yadna in musabi cabdi uu dembi galay dhibaatada dembiga oo gala lgula xisaabtami doono adii arinta hada uusan qaboojinna kiiska kusii dheeraan doonaba sababt beri ka maal ninkan xilka markau ka dego iyo barnaamij kale kusii furmaayb laakiin haddi waxaa lela tilmaamayaaba in dawlada ingiriisku ay diidan tahay in ma garanaysaa in cunuqabateyn la saaro eragga dagaalka kawada magaalada laascaanood arrintaani way soo baxaysaa guniyo haddee cunuqabateyn in la saara hadday ingiriisku hadday diidaan dadka meesha lagu dhibaateynayo ingiriiskaaa masuuliyaddda qaadayo

ingriiska markaad wadamo kala jiro ayagna oo taageersan cc oo somalim yin dadka lala an ogolen ayaa jiro marka rag badaa maxkamada heeg looga yeli doona oo markaas kawaana la saari doona marka mbi cabdia isleeya waxaan ku leeyahay ha isku fugeyn bahasha dambiyadad hore u badanyihiin s nm madaxed todoba boqolqofoo r xasuuday oo qayb kami y samroon iyo dadka boramadago kuwo kalsilasaywaagi iyba ciidm ila saqe adabiygasay marka dambiyada wa badanyihiin hadda kiisaskaaas kusoo furfurnandhei la muse biix cabdi xaaladda meeshaas ha ku qaboojiyo dadka warkoodana ha hau hogaansamo egorio aada iyo aad baad umahadsan tahay haddii aan qodobka labaad u gudubno ee barnaamijkeena faaqidaada waxaa jira in muuse suudi yalaxow uu ka hadlay golaha aqalka sare ee dalka soomaaliya waxa uu aada i aada u dhaleceeyey ninka lagu magacaabo mahad salaad isagoo sheegay in ilaa iyo toban hay-adood oo dowladda inuu gacanta ku hayo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba arintan marka maxay kua muuqataa horta n frgodow n m mususudi sidii oo rabay wax wa uu dhici waayeen wuxuuna sheegay in marka hore n mahad salaad la horkeena baarlamaanka si loo ansixiyo arinta asaga uu doonayo ama baarlamanka u horgeynayo in si loo ansixiyo in marka hore asaga oo hor yimaado baarlamaanka su-aalena laga weydiiyo arrintan oo sharciga hala marsiiya uu leeyahay in kastoo marka dambe sharcigii baarlamaankiina oo marsiiyey n aqalka sarena maanta uo marsiiyey m musesud wuxuu yidhahday n dadka xilka ninka hay mahad salaad la yihahdo wuxuu xilala ku taxay beesha u kasoo jeedo marka wuxuu sheegay in mahad salaad inta ugu badan laba iyo toban xil oo kala duwan hay-adda nis ay leedahay in gaantakuayo gacantan ugeliya beesha u kasoo jeedo marka wuxuu yidhi dadka kale muxuu uhambeeya ninka lyia mahad salaad meelaha marka uu sheegayo oo msesd u sheegay wuxu sheegay inay tahay waaa kamid yiri waxay kalyihiin dekada ninka sirdoonka degeda oo nisa uqaabilsan wuxuu yidhi waa wa waa beesha umahad ka soo jeedo garoonka maaliyadda hogaanka ciidamada en maa layidhaha hoggaanka ciidamada en hoggaanka en gobolada iyo wuxuu yidhi howlga hola howlgeliyaha guud ee gobolada iyo n hogaamiyaha en sirdoonka eemaxaa layihahd notaayooyinka iyo weliba dhulka

inuu mahasanaad ku amar taaglen hy-ada nisa qofkao asaga rabana magacaaby qofko rabaa meesha kasaary marka xahk maxamdkma baraargsano ak maamdt maalmaae wux sheegay inu xasan sheekh maxamud kala adl ilaa iyo laba jeera gudi tageen laakin xasan she maxamud waba ka qaban waay d adanama lawr be aga lamaai radawhna ugalay kuyaagaal beel kami galmax n galmaaxaas waa ragga manaha hadda markii maxaad cbd llah farmaajo labada sano ku darsaday ragga hor istaagay niman la yiraa mursado iyo galmaax yunis afgal ka tirsan oo weliba ninkaan xaadoo la dhahayay yo xildhibaanada oo dagaalka manha farmaajo la galay iyo beesha mursado hadda kudhegeya wax u u qabtani malah shalay asagoo lagu weeraray hotel maaida oo weliba n waqti uu qaadan layahay oo istaafiyada laga qaatay oo xaaladdaa ku adag tahay ragga u gurmaday shalay oo hawiy hawiyo inta dheheen

xasan calikheyre n saddex sano iyo bar ay wuxuu ka shaqeynaya n madaxtooyada soomaaliya oo re-susaaran oo ka ahaa n waxaa lagu leeyahay yahay cali har renaldo oo mursadaha xasan cali qheyr isku cid aheen bes ayaa xafiiskiisa ka shaqeynaya

وحي كوستان ملا مركا حالة دو هالكاس اي مريسا فرقو دو ان يعني حاشي محمد نو حالي باشا ويرق دير ماشي جيسا لوغان دونا ما داما دقال فرابادان اي قبيلات كلا اي كوسو قادين ان يعني ارنت هادو اي سيدة كوسو عطان سيوناك سنة سنة هين مركا فرقين ما يكون عندنا ارتا ساد إن شاء الله وكود بينا ادي اد بادو ما هاتسان تاهي <تصحيح> قونيو داو دي البرنامج كيني فاقداد انتا ايان كوسو قبقويني نا انتا ان